waxaa lagu soo dhaweeyay isbeddelka cusub ee ka dhacay dalka iyo deegaanka Soomaaliya ayaa waxay ka qabsantay magaalada Laanqeyrta oo ka tirsan degmada Xarsheen ee dowlad deegaanka Soomaaliya. Xafada lagu soo dhaweeyay isbeddelka dalka iyo deegaanka ka hana qaaday ayaa waxaa soo abaabulay soo la diyaariyay shacabka ku nool magaalada Laanqeyrta ee ka tirsan degmada Xarsheen ee gobolka Faafan, waxaana ka soo qayb galay odayaal, suldaamo, hooyooyin, dhalinyaro, waxgarad xubno ka socday maamulka degmada Xarsheen iyo Qurbajoog iyo weliba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaaliya isla markaana laga soo doortay degmada Xarsheen. Xafladda soo dhaweynta isbeddelka cusub ee ka dhacay deegaanka ayaa waxaa furitaankii hadal ka soo jeediyay Caaqil Cabdi Maxamuud Xirsi, waxaana uu tilmaamay: waxaan soo dhaweynaynaa isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya dhammaanba, ilaa heer federaal, ilaa heer kilal. Isbeddelka ka dhacay ee quruxda badan leh, ee aad iyo aad u furfuran, ee dimuqraadiyadda, ee cadaaladda xambaarsan ayaanu soo dhaweynaynaa. waxaa kaloonu soo dhaweynaynaa dowlad madaxweynaha iyaga dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumadiisaanu soo dhaweynaynaa. geesti kalaan isagu waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Xarsheen ee ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jaamac Axmed Ismaaciil. waan ugu horeynta ugu faraxsanahay inay nagala soo qayb galay shirka ballaaran oo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka degmada Xarsheen. Xaqiiqdii aad bay noo farxad gelisay. waxaa tiyan qabaleyga ugu horeeyay amba degmadii ugu horeysay hadda ay dhacday degmada Xarsheen ee soo dhaweysay isbeddelka waxaa la yidhaha gobolka Faafan. sidoo kale waxaa kaloo ba aragtay xagga ka dhex hadlaysay oo ka dhex muuqanaysay socdaalkii madaxweynaha ee uu ku marayay deegaanka. waxaa tiin degmadii qabaleeyay koowaad amba degmadii koowaad ee soo dhaweysa. taana waxa la yimaa rabaad bay farxadii tahay inaa soo dhaweysaan boqolkiiba boqol. xalfaduna waa mid lagu taageerayay laguna xusayay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ee isbeddelka keenay iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ee isaguna ka keenay isbeddelka dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. geesti kalena waxaa isaguna halkaas ka hadlay Suldaan Aadan Suldaan Cali, waxaana uu tilmaamay: xafladdaas inta la soo hogaaminayay wax yar ma ahayn, hantida ku baxday way badan tahay. intaa waxaa loo waday waxay ahayd walaalayn iyo soo dhaweyn dowladda cusuba. arrintaasina waa arrin qaali ree Laanqeyreed baana ugu horeeyay imika deegaankeena wax saa u soo dhaweeya madaxweynaha iyo dowladda cusubba. taasina waxa weeyaan mid gaar oo ree Laanqeyreed iska leeyihiin. aadna waa ugu mahadnaqaynaa dadku suudi buu joogaa xagga nabadaynta, xagga nabadaynta nabad waan haysanaa, dee dhulkuna waa inoogu filan yahay, ilaahay baana inoogu beeray. dad waxaa jira ma taqaanaa system xun dadka dhex wada, dadkaunaan iska ilaalino, wadooyinkeenna aan ilaashanno, noloshii way noo furan tahay, shalay way xidhnayd, maantase way furan tahay. xafadda lagu maamuusayay soo dhaweynta nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka dhacay dalka iyo deegaanka ayaa iyana waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaro Qurbajoog. gabagabadii xafladdana waxaa hadalla ka soo jeediyay Suldaan Xuseen Suldaan Cabdiqaadir, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: dhammaan marti sharafta waxaa idinku salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaam kadib farxad wiin bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladda lagu taageerayo isbeddelka ka dhacay dhammaan guud ahaan dalka Itoobiya iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. haddaan nahay magaalada Laanqeyrta oo ka tirsan degmada Xarsheen, aad baan u soo dhaweynaynaa. waxaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano nabadaynta, isdhexgalka, ganacsiga iyo geedi socodka. dhammaan diyaar baan u nahay. haddaba munaasabadda lagu taageerayo isbeddelka cusub ee ka hala qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ah santarkii ugu horreeyay ee Laanqeyrta oo ka tirsan degmada Xarsheen ee lagu qabto munaasabad noocan oo kale ah.